madaxweynaha puntland cabdiweli maxamed cali gaas ayaa soo gebagabeeyey tartan qur-aan akhris ah oo ka socday magaalada garoowe, wuxuuna halkaasi ku guddoonsiiyey ardayga ugu sarreeyey gaari nooca raaxada ah oo uu abaalmarin u helay. wariyaheenna maxamuud cabdinaasir soo faysane oo garoowe ku sugan ayaa warkan halkaasi nooga soo diray. tartanka qur-aan akhriska gobollada puntland oo ramadaan walba la qabto ayaa garoowe lagu soo gebagabeeyey iyadoo sannadkan ay ka qayb galeen tartanka 34 arday oo ka socotay 10 degmo. munaasabadii gebagabeynta tartanka ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha puntland culimo uddiin, odayaal dhaqmeed, xubno ka tirsan dowladda iyo marti sharaf kale, guddoomiyaha guud ee mu'asada Al-Minhaaj Sheekh Maxamed Cabdulaahi Cabdulle ayaa ku dheeraaday ka warbixinta maraaxiladii uu tartanku soo maray iyo faa'iidooyinkiisa. sannadkii hore waxaan ballan qaadnay inaan soo kordhin doonno ee kaalinta shanaad oo aan awal ku jirin, iyadiina sannadka ilaahay subxaana wa tacaala bifadli illaahi subxaana wa tacaala uma intii ka qabanqaabinaysay oo iyana juhdigoodu mukhliska ahaa way noo hirgashay inaan sannadka soo kordhinno kaalinta shanaad oo shanta juz ah. waxaan rajaynaynaa inaha dhimman oo talooyinka badani ay soo dhacayaan oo ay ka mid tahay hablihii in tartanka loo sameeyo, ay ka mid tahay magaalooyinka iyo degmooyinka maqani inay ku soo biiraan in badan oo ay wada camimto meel yacni magaalo walba oo ka mida Puntland. biidhin illaahi subxaana wa tacaala waxaan rajaynaynaa in sannadka soo socda uu ilaahay noo suurtageliyo subxaana wa tacaala. waxaan aad iyo aad wasaaradda madaxweynaha iyo dhammaan mujtamaca aan mar labaad ka codsanayaa inaan sii laba laabno awoodda aan gelinayno tartanka qur-aanka. Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo ah guddoomiyaha guddiga tartanka qur-aan akhriska gobollada Puntland ayaa faahfaahiyey ardayda gashay kaalmaha hore iyo natiijada guud. nambarka koowaad ee shanta juz Ibraahim Cabdullaahi Cali daari qur-aan bari Boosaaso. nambarka koowaad ee 10 juz baa laga sugaya Maxamed Xaashim Maxamuud madrasada Abi Ayuub Karkaar Qarnow maasha allah. nambarka koowaad ee 20 juz Zakariya Warsame Axmed daar Ilmulbaas bari Carmo maasha allah waa saqiirka yarka ilaaha barakeeyo. wiilka galay nambar 1 tartankii 30 juz heer Puntland waa Ciise Cabdinuur Canshuur madrasada Abi Ayuub Karkaar Qarnow maasha allah maasha allah. waxaana la guddoonsiiyey baalkaas foofaran oo banaanka yaal. waxaana guddoonsiinayaa madaxweynaha dowladda Puntland baabuurkaas magaciisa ma sheegi karo, baabuur qurux badan wey. madaxweynaha dowladda Puntland mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ku ammaanay guddiga tartanka iyo maamulka mu'asada Al-Minhaaj dadaalka ay soo walba ugu jiraan qabsoomidda tartankan, isagoo intaasi raaciyey muhiimadda ay mujtamaca u leedahay wanaagga oo lagu tartamo. waxaanan aaminsannahay haddii wanaagga loo tartamo, wanaagga la geliyo waqti iyo juhdi, wax badan waxaan isleeyahay oo dhiba oo dalkeenna iyo dadkeennu soo mareen waxaan isleeyahay waa ka badbaadi lahayd. weli tijaabadi baan ku jirnaa, wax badan oo diinta ka soo jeeda, wax badan oo bini-aadnimada aan ku fiicnayn, wax badan oo aan duugkeenana aan u fiicnayn, aakhiradeena aan ku wanaagsanayn oo badan oo la sugan jiray baa jira. marka dabcan intii aan kasoo qayb galanay xafladaha kuma aan aran gabdhihii, diintana runtii aasaas waxaa waa base waxaa waa waa qoyska weye faamiliga, faamiligana waxaa de baseka aasaaska waaye waa hooyada wey. marka si gaara in laysaga xil saaro arrinta iyadaa. Ciise Cabdinuur Canshuur waa wiil 13 jir ah kaasoo ku guuleystay 30 juz ee qur-aan akhriska iyadoo isla goobta uu madaxweynuhu ku guddoonsiiyey gaari nooha ah. TV-ga SBC ayuu uga warbixiyey dareenkiisa. anigoo magacaygu yahay Ciise Cabdinuur Canshuur Canshuur, waxaa ku mahadcelinayaa kaalinta koowaad ee ku guuleystay. waxaana ugu mahadcelinayaa macallimiinteyda iyo madaxweynaha dowladda Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. aad baan ugu faraxsanahay macallimiinteyda iyo waalidiinteyda. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا
فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله. في الوالبو أو صونا أيو ديغان ذا بنتلان كاقبسو ما ترتن كان قران أقرسكا وحاونا مركي أغور ريسي صوبلو دي مدلح سنة أكور محمد صوفي سنة 40 SBC مقالة دي قروو.